soo dhawaada warka habeennimo caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya filla soomaaliya oo isku diraysa hirshabeelle gaar ahaan beesha abgaal iyo xawaadle hase ahaatee ballantii hore oo aheyd in lagu heshiiyey in madaxtinimada ay leedahay xawaadle oo horey u saxiixay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa iminka uu ka baxayaa madaxweyne farmaajo filla soomaaliya yay la doonaysaa xilka madaxweynaha maamulka hirshabeelle waxaa soo baxaya warar ku saabsan in madaxtooyada soomaaliya ay dad gaar ahi la doonayso hoggaanka sare ee maamulka hirshabeelle xilli uu dhammaad hadda yahay jiritaanka maamulka hoggaamiye madaxweyne waara amaba gebi ahaanba dhammaatay dhismaha maamulka hirshabeelle ayaa hadda wajahaya caqabado adag oo laga cabsi qabo in uu burbur u horseedo maamulkaasi magaca uyaalka ahi balse aan waxba ka qaban ilaa iyo hadda labada gobol uu ka taliyo madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay waddo qorshe ay ku doonayso in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare ee maamulkaasi gaar ahaan xilka madaxweynaha oo horey loogu qoondeeyey beesha xawaadle islamarkaasina xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidaasi lagu heshiisiiyey beelaha ama labada gobol siyaasiyiin culus ayaa laga soo xigtay in filla soomaaliya ay doonayso in xilka madaxweynaha hirshabeelle la siiyo shaqhsi ka soo jeeda beesha abgaal gaar ahaan waxa ay aad u doonaysaa filla soomaaliya cali guudlaawe oo awood ku leh shabeellada dhexe gaar ahaan magaalada jowhar qorshaha filla soomaaliya waxaa si weyn ugu soo horjeedo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha xawaadle oo iyagu ku hanjabay in ay isaga baxayaan maamulka hirshabeelle haddii lagu qabsado xilka madaxweynaha hirshabeelle madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo kooxdiisa filla soomaaliya ayaa hadda wadatashiyo ku aadan sida ugu macquulsan ee loo mari karo dhismaha maamulka hirshabeelle oo hadda dibudhiskiisa caqabado xooggan la soo darseen dadka siyaasadda falanqeeya ayaana aaminsan in suurtagal noqon karta in filla soomaaliya wax ka beddesho qorshihii hore ee xilka madaxweynaha ula doonaysay beesha abgaal haddii uu kordho caqabadaha hadda ku horgudban dhismaha maamulkaasi doorashada maamulka hirshabeelle ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo la gudagali rabo doorashada baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo tan madaxweyne farmaajo waxaana doorashada hirshabeelle hadda soo food saaray caqabado dib u dhac ku u keeni kara dhismaha maamulkaasi maadaama afartii sano ee lasoo dhaafay hirshabeelle ee ahaad mid aan caga badan ku taagnayn hase ahaatee iminka haddii si boobsiisa lagu dhiso waxay noqon doontaa mid gebi ahaanteedba fashilanta dhinaca kale madaxweyne farmaajo codsi u diray shacabka soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta calanka uu ku asteysan yahay 12-ka Oktoobar wuxuuna weydiistay codsi ka dhan ahi al-shabaab madaxweyne farmaajo wuxuu shacabka soomaaliyeed ka codsaday inay naf iyo maal u huraan sidii ay u tiigsan lahaayeen qarannimadooda sidoo kale ay safka hore u gali lahaayeen dalalka sida nabadda ahi ku nool maanta waa maalin nagu weyn ayuu yidhi madaxweyne farmaajo waxay ku asteysan tahay 66 sano ka hor markii la aas-aasay calanka soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada midnimada gobannimada iyo wada jirka shacabka soomaaliyeed kuwaasi oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo maamulka dalkooda iyagoo leh calan iyo carro xor ah ayuu yidhi madaxweyne farmaajo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda argagixisada al-shabaab ee xiriirka la leh al-qaacida wuxuuna qabaa fikir ah in dagaalyahanada ay khatar ku yihiin dowladnimada ummadda soomaaliyeed si kastaba muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayso qarannimada isla markaasina lagu baacsanayo ururka al-shabaab welina way socdaan sidoo kale xukuumadda federaalk soomaaliya hadda waxay tallaabo u qaadaysaa wax u qabashada dadka xabsiyada shisheeye ku jira ee soomaaliya ayuu yidhi si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa ummadda soomaaliyeed ka codsaday in ururka al-shabaab meel loogu soo wada jeesto dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare roble iyo safiirka midowda yurub u fadhiya soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa sheegay in uu wadahadal miro dhal ahay la yeeshay safiirka midowda yurub ee soomaaliya u fadhiya danjire nicolas berlange ra-iisul wasaaraha wuxuu tilmaamay in ay ka wada hadleen safiir nicolas arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga midowda yurub ee horumarinta soomaaliya iyo horey u socodka ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka mudane maxamed xuseen roble ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu sheegay in midowda yurub uu dalkeena u yahay saaxiib iyo gacan siiyo muhiim ahi maalmihii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya si kastaba ha ahaatee roble ayaa sheegay in kulankaasi oo miro dhal ugu soo dhammaaday
سركال كتير سنكوح ده الشباب يدرو الكي ساو حكم عدق لجوري دي زدوك على حسن شيخ محمود أو أفكا فرطي محكمة درجة كوبا دي عيد مدى قلب كسيدة سوماليا يا مانتا حكم عدق كوري دي حسن عبدي آذن نور يا عمر حسين أبشر أو لغو إيدي إني كتير سيهين كوح ده الشباب يارك حسدا لبدا إيدي السنة أو لغو سو قبطي دقال كدع عيد مدى دايني لأيا وحا لو هايستا إني يهين سرقال يدرو الكيسا كان حول قالي جيري دولات كدق مدى بالعد محكمة دا يا شاكت إن حلق اللقابان يي أو إهيد نوفين برسانت كي تيغي أيا داوع أهايين كدب مركي أي وير كو قادين فريسين عيدن فريسين عيدن حوق الدالك أي كلي يهين عرفك أي دق مدى دايني لأ كلاو داكتو ديغان كبسرو انتاز كدب هيا دعا في ماد كدولة دا يا اسكو هو لاي سيدي او بحنان لهايين مادا مداوع يو اي غارين وحانا كو يتوان كي مارس اي ساند كاني اي كوري جيين حفيز كحير الالين تاو حيليغا سي عدسدي ان حبسي قد حلو تحابو حسن يو عمر سي اي اسو نميستان اي دها لبدا اي دي سنة اي باري تاندو دا حسن عبدي آدن نور ايا اها مدحي مالية دبال عدوقا بلسنا اركال شباب لكن وحا اوكو قري قلال كيسا ان اي عاون ايين كوح ايه كتيرسن او ويرر كاسي لغو قبطي عمر او اهو دا موت بجاج او اها حسن ايا اسنا محكمة دا كهر شيغي ان او اها نين اسكي استغا حماشو لكن حفيز كحير الالين تا عيد مدى قلب كسيدا ايا لبدا الشخصي كو دا اي دي اي ان اي قيبك اها يين ويرر اي الشباب كو قادين فريسين اي dan November sanadkii tagay Muumin Hussein Abdullah ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamada u sheegay in ay labada eedeysane wada ahaayeen gurmad laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac nafeed ahi qareenada u dooday labada eedeysane ayaa iyagaana maxkamada ka codsaday in loo naxariisto maadaama labada eedeysane ay u ahaayeen howlgalkii ugu horeeyay ee dagaalka oo ay ka wada qayb galeen isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray labadaba كان شان لساري حسن علي نور شوتي قدوميا محكمة درجة كوبات عيد مدى قلب كسيدا او سوحي ري فرقة محكمة ايا حسن عبدي آدن نور يا عمر حسين أبشر جابر كوة حكومي حبسي دا ان سيدا او شيغي نعيد دعوة كلا ايدي سنياش ايا هايستا فرصد اي كود البنكران رعفان مدو كسيمن صدن عشو إن عكلا حسن شيخ محمود وشعبك وهم بليي اللحدن يلحسن قوردي مالينتي علنك صوماليات مدحويني يوري صوماليا حسن شيخ محمود ايا مانتا همباليوكو ادن لحدن يلحسن قوردي كسوري اكتي مالينتي وقوه الرئيسي إلا تاقي علنك صوماليا ادري شعبك صوماليا حسن شيخ محمود ايا هذل اوغو تلقلي مالينتا علنك الشعبك اجيدي وحانا وشيغي ان مددي او دالك حكومي اي كوغوليستي ان علنك بلوغ اهي ديبلوغو تاقو ديغا نبادن او اي هري او هايستين كوحدا نبديد كا اهي اركال شباب يدو لحوري ان كبادن شان اي لباتن دقمو او كو يالا كوفرتي bartamaha Soomaaliya ayuu yiri degmooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyay xilliyadaasi waxaa ka mid ahaa baydhabo baladweyne xudur waajid marka buule burte mahaday cadala war sheekh bar dheere garbahaari balad xawo kismaayo baraw luqtiyeeg low bardaale iyo tuulooyin ay ka mid yihiin sabiib aanole toratoro oo digle dhammaan iyo deegaanada kale calanku waxa uu ii leeyahay taariikh gaar ah waxa xilka madaxtinimada la ii dhaariyay September 2012kii ayada oo aan calankani laga taagi karin in ka badan 85% dhulka koonfurta iyo bartamaha dalka calan madow ayaa ka taagnaa ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadii uu hoggaaminayay ay suura gelisay in calanka dib loogu taago deegaano badan ilaahay fadligiis dagaalkii halyeeyadeena iyo hoggaaminteena waxaa ku guuleysanay in calankeena cirka u eg dib loogu taago gobollo badan oo ka dul haado ayuu raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud xilli shalay ugaaska farmaajo oo afka furtay isla markaasina uu sheegay dowladdii ka horeysay farmaajo in aysan dalka waxba u soo qabanin